gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga ucid siciid cumar axmed oo saaka waraysi khaasa siinayey telefishinka bulsha t v ayaa sheegay in sababta xisbiga ucid bulshada musharixiinta ah uu usoo jiitay ay tahay iyada oo labadii xisbi ee kale ee kulmiye iyo wadani ay ku shaqeeyeen qabyaalad sida uu hadalka u dhigay. waxaa keenay baan u malaynayaa doorkan in aad iyo aad xisbiga ucid loogu soo jabo. xisbiyadii kale ayaa maxay ahaytay, waxay noqdeen xisbiyo ay dadku naceen oo waxay u naceen doorashadii ugu dambeysay. waad garanaysaa xisbiga wadaadna garxajsiya ayuu ku kaambeyn gareeyey, xisbiga kale kulmiyana jeegaan wax la yidhaaho ayuu ku kaambeyn gareeyey. dadkii qabyaaladii bay naceen, uf bay yidhaaheen qabyaaladii. saas awgeed baa rajada koowaad ay noqotay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. haddaad eegto gobollada dalka oo dhan say dadku usoo dhoweeyeen xisbiga ucid, xisbi kale ay usoo dhoweeyeen ma jirto. waxaad ka arki kartaa maxay ahaytay xafladuhu ama maxay ahaytay siday dadku u iqbaalka u sameeyeen, inay ganacsatadii iyo inay maxay ahaytay salaadiintii iyo cuqaashii iyo intuba ay ku soo biireen dadkoodiina keensadeen iyadoo ay keensadeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. waxaa kaloo jira xafladihii sidaad ogtahayba xitaa kulkii hudheeladii qaadi waayeen inta badan waxaaba lagu qabtay open air ama stadiums baa lagu qabtay. way sicid idinka xisbi ahaan ucid waxaad tihi xisbida kale qabyaalad baa dadkii uga yacayn oo dadkii ay idinka laftigiinu cidda iminka qaadanaysaan cid aan caaqiladiisii iyo reerkiisi la socon ma qaadanaysaan idinku maydaan la mid ahayn maxaa islaantaan? waxa weeye qabyaaladdu waxa weeye wajacalnaakum shucuuban qabaa'ilan litacaarafu, annagu qabyaaladda saan u isticmaalaa waa si togan ama si boosatif ayaan u isticmaalaa. waxa weeye qofkii wuxuu u baahan yahay cid u footaysa, cidda u footaynaysa inta badan waxaa maanta ku beritamaya dalka Soomaaliland 904 xildhibaano isku jira golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. qofkii kastaaba qasab bay ku tahay inuu taageerayaal helo iyo cid u footaysa. marka waxa weeyaan dadkii qabyaaladda haddii si aad tidhaaho iigu footee war, maadaama uu nin kastaaba in adeerkii uu footeynaayo waxaan filayaa wax dhibaato ay curshi ay leedahay mishirto. laakiin kolka lagu dhaqmo ee loogu dhaqmo sidii ay xisbiyadaa kulmiyey iyo wadane ay ugu dhaqmaayeen ay dadkana u kala qaybiyeen, taas ayaa waxay noqonaysaa mid taban oo ah negative. waaye siciid iminka bulshada reer saaxil maalmahan u dambeysay shaki badan bay idinka qabaan sababta u haysataan liisaskii golaha deegaanka iyo baarlamaankaba maxaa gobolladii kale ka reebay? waxa weeyaan liisaskii waxa weeyaan waxaa jira qaanuun, qaanuunku waa maxay dadka musharaxiinta inaanu waxaan naloo ogoliyay inaan u geyno komishanka ma garatay. waxa weeye liis gaara oo aanu sii daynaynaa finalku wuxuu noqonayaa kolka komishanku uu soo ansixiyo oo uu yidhaaho maxay ahaytay intaasaa finala ayaa lasoo dhejin karaa, laakiin inta ka horeysa liis finala lama soo dhejin. gudoomiye siciid waxaan wax kaa weydiinayaa in xafiiska aad ku leedihiin gobolka saaxil xilligan maaha mid furan oo shaqeeya, waxaana la sheegayaa sababaha uu isku casilay gudoomiyihii gobolka saaxil xisbiga ucid inay tahay shaqadii xafiiska oo aa gacanta ula tagteen oo aad idinku tunka u ridateen, arrinkaa maxaa kaga jawaabaysa? Wallaahi su-aal wanaagsan. waxa weeye waqtiga doorashada xisbiga ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyadda koowaad leh. sidaad u ogtahay mooye maxay ahaytay xafiiska gobolka saaxil waxaa taageerayay oo la shaqaynayay anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo laba nin oo kale oo ila shaqaynayay. waxa weeye waa la iscaawiyaa,
hadii jeer hadii meel aad aragto inay shaqadii aanay yara soconayn waa in waxaa nagu waajiba sidii aanu socodsiin lahayn aanu falowgeed qabanno. iminkana waxaan u soo magacownay maxay haytay gudoomiye cusub kolku gudoomiye hore iscasilay dabcana sida oo kale gudoomiye siciid cumar axmed waxaan wax ka weydiinay in ay hore u dhacday in xubno ka soo baxay xisbiga ucid ay xisbiyo kale ku biireen bal waxaa taa xilligan uga meel yaalla waxa weeyaan doorkan waanu ka tashanay waxaana aanu samaynay heshiis u dhexeeya qofka musharaxa ama xildhibaanka soo baxaya iyo xisbiga taayo nootaayadaas haddii uu xisbiga uu ka baxo haddii uu ka baxo ama uu ku dhaqmi waayo shuruudiisa inuu burinayo wixii loo soo doortay haddii uu buriyo in laga qaadayo maxay haytay xilkii u hayay xisbigii uu ka soo baxay taana yacniga waxaa taageeraya xeerka kontonaad maxay haytay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wayaasin jaamac cali magaalada berbera.